waxaanu sidoo kale isla arki doonaa maxaynu ugu baahannahay programming language-ka maxaynu ugu baahannahay oo keenaya inaynu u baahanno programming language-ka qodobkooda waxa weeyaan computers understand binary computersku waxay fahmaan binary language saa u taqaanin marka computer can only understand machine code binary yacni computersku waxa keliya oo ay awoodaan inay fahmaan waxa weeyaan waa machine codeka oo ah binarygaasoo muxuu ka kooban yahay zero iyo one zero iyo one keliyu ka kooban yahay which is a difficulty for humans work with direct taasoo markaa ay adag tahay inay bini aadamku si directly ugu shaqeeyaan waxaa la yidhaahdo binarygaas sidaas daraaddeed markaa waxaan u baahannahay programming language inoo translate gareeya ama inoo turjuma waxaa la yidhaahdo binary code ama binary language oo uu isticmaalaya waxaa la yidhaahdo computer qodobka labaad waxa weeyaan abstraction waxa weeyaan soo koobid lagu sameynayo maxaa lasoo koobaya waxaa lasoo koobayaa instructionska kala duwan ee uu leeyahay waxaa la yidhaha instructionka uu leeyahay machine levelku ee complexeska ah ee adag ayaa maxaa sameynaya waa lasoo koobaya sidaa daraaddeed markaa programming language wuxuu ka shaqeynayaa ama wuxuu ka shaqeeyaa inuu soo koobo dhammaan waxa weeyaan instructurada kala duwan uu leeyahay waxaa la yidhaahdo isheeg machine learningku uu markaa u turjumo waxaa la yidhaahdo high level language waa arki doonaa waa qaybaha kala duwan uu leeyahay programming language marka waxa weeye high level programming language provide a more human readable a way to express instruction high level programming language-ku wuxuu bixiyaa wax badan oo bini aadamku akhrin karo ama awoodo inuu akhriyo taasoo waxa weeyaan laga soo koobay ama laga soo waxa weeyaan daalacday waxa la instructionska kala duwan ee uu leeyahay computer si waxa weeyaan loo soo koobo complexity of machine level operation si waxa weeye loo soo koobo markaa waxaa la yidhaahdo machine level operationska shaqooyinka uu qabanayo si loo sukaabo inaguna aynu u fahanno maxaan u baahannahay programming language waa sababta labaad aynu ugu baahannahay programming language qodobka labaad waxa weeyaan portability wax kale ma ahan badanaa aragtay baan malaynaya applicationska kala duwan waxaa jira mid laba u qaybsamaa installation iyo portable marka waxa weeyaan waa applicationkan flash kala ku qaadan kartaa adoo computerkaaga ku shubanaysaa aminkiiba waxa weeye waa isticmaali kartaa kaama baahna inaad installation samaysid inaad wax kale samaysid qaab baa loo sameeyey gudihiisa lagu install gareeyey kadibna aad tabtaa isagoo ah aad isticmaali kartid adigoo aan waxa weeyaan installation iyo waxaaba samayn marka maxay tahay portability-ga waxa la yidhaahdo programming language uu sameynayo waxa weeye many high level language are portable kuwa badan oo high level language-ka ah waynu arki doonaa waa portable yacni waxa weeyaan waa portable waxa weeyaan computerkan adoo ku isticmaalaya ayaa haddana intaad ka qaadatid ba computer kale ku isticmaali kartaa meaning they can be run on the different type of computer system without need extensive modification yacni waxa weeyaan waxaad awoodeysaa inaad ku rangaraysid dhammaan applicationska ama programmeska kala duwan ee lagu isticmaalayo kombiyuutaro kala duwan soomaad garan computer systemka adigoon markaa u baahnayn wax extensive ah ama wax kale oo dee waxa weeye ama file ha ahaato ama document kale ha ahaato ama inaad application kale soo degsatid adigoon u baahnayn marka sidaas sida qodobka saddexaad aynu ugu baahanahay programming language-ka waa taas oo keenaysa in waxa weeyaan aynu u baahano programming language-ka oo ah portability-ga oo ah in waxa weeyaan meel kasta aynu ku isticmaali karno programming